سلطان إبراهيم جامع سمت را وكم إذا مدح دغميت كواوين قبل ذا قلبيت كصومالي لان أو مانتا قيب كم إذا ورف ديانا ذا كل هذا المجال ذا بورما أي وها وغارن استو تاجي حالة دامنية دقم ذا بورما حبيني مو إن بام قامل لو طوري هذا مالية ذا المجال ذا بورما وها نوارك نباتوي أو وحيي لي أنا بتقلي ذا ذي المجال ذا تاي يو هاد ذي جودان صومالي لان تاي أرن كاسي وا فل ay ka dambeeyaan rag aan doonayn wanaag rag doonaya qadiyadaha gobolka awdal ee imaga socda in ay ku sawiraan oo ay waji kale u yeelaan run ahaantii arrinka waan cambaaraynanaa mana ogolin haddaanu dhaqanka gobollada galbeedka nahay in wax nabadgelyadana abuuraya ay cidina ku kacdo ma ogolan marnaba ka ogolaan maynu cid doonaysa inay fadqalalo ka abuurto gobolka oo arrimaha gobolka ee wanaagga ee ka socda inay ku sawiraan in la doonayo rabshado iyo nabadgelyo darro in lagu abuuro hawshan waan ka soo horjeednaa waxaanan leenahay cidda ka dambaysa waa in gacanta lagu soo qabtaa kiis dagaal sultan ibraahim jaamac samatar oo hadalkiis sii wata ayaa waxa uu ka hadlay is-hortaagii lagu sameeyey ugaaska guud ee beelaha degan gobollada awdal iyo salal rodmay waa ugub weli may dhicin nin dhaqan ah oo dadkiisii u socda oo dadkiisii laga celiyo la yidhahdo ma tegi karti waa arrin run ahaantii aan hore u dhicin bay ahayd haddii ay dhacdayna oo rag badan oo hore somalilan layidhi may maleyna waxa ahayd arrin siyaasadeed oo rag dhaqan ah oo siyaasada ka qayb galay oo ama shirki jabuuti tagay ama muqdisho tagay ama meelo kale tagay baa laakiin maanta nin dhaqana oo dadkiisi dhaqankiisi ka yimid dhaqankiisiina wa imanaya ummaddii uu ahaa ma soo geli karo waxa nagu noqday mucjiso hawshaana waxba la qarin maayo waxa ka dambeeyey rag reerka u dhashay oo weliba ku doodaya inay iyagu u dhow yihiin ooyagin jufadis ayaa ka dambeeyey oo waaweyn oo la garanay oo macruuf iyaga ayaana xukuumadda warar khaldan siiyey sidaasay xukuumadduna go-aanka ku qaaday go-aankaasi waxaan lahayn waa arrin run ahaantii sharci darra ayuu ahaa ugaaska in lagu celiyo annaguna markii dambe waan karanay inaan ugaaska soo gelino waddanka qolayaal markii la joogay laakiin ciidamadii xagga etoobiya ee markaa ugaasku la joogay baa ku taliyey inaan mar haddii arrintu saan tahay isku dhac u imanayo arrinku saas u ahaa arrinka waan cambaaraynaa run ahaantii cida la cidii ka dambeysay waan cambaaraynanaa taariikhduna isma qariso way isqoraysaa taariikhdu yaan la moodin in laysilaawayo taariikhdu way isqoraysaa dad baana ku suntan taariikhda oo baal madow ka galay aakhirkana dhaqanka gadal buurse maxkamad buu soo saagi doonaa ragga hawshaa galay run ahaantii xukuumaddana waxaan leenahay inay ka fiirsata ahayd run ahaantii arrinkaa gebagabadii sultan ibraahim jaamac samatar ayaa sheegay in aanay jirin wax khilaafa u dhexeeya salaadiinta gobolka awdal dhaqanku ma kala qaybsana dhaqanku waa meel laakiin siyaasad waa laga fikr waa fikr dad fikr gaar way yeelan kara laakiin dhaqan aan ku kala qaybsannahay adeer ma jirto siyaasiyiin baana soo dhex galay oo arrimaha soo dhex galay oo siyaasiyiintaasa ayaa rag leexiyey laakiin dhaqanka ma kala qaybsanno waan wada joognaa afaliyaad rag socda waan wada joognaa dhaqanku waa meel ugaaskuna cid gaaruu u socday oo may jirine waa sheeko la samaystay oo ragga aan kuu sheegaye aqoonyahanada waaweyn ee reerka dhexdiisa ayaa hawshaa waday iyagana laga dhex saabtan dhaqanku si waxaan sheegaya cid waliba afkay ku dhufata ma kala qaybsana waa Jamaal Cumar Tubeec telefishinka Badcas 24 TV magaalada Buurama anuguse waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel
anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaa heer run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhana waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxad mar hore igu sheeg weeyday fikir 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 hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kali ah oo kali ah oo kali ah ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom